tiriyay waxay gaadhay hadraawi. Hadraawi baa haddana mar kale ka soo jawaabay. Soo noqday. Muxuu yiri? Sidiq Abax. Isagoo markaan aad yahay Madina Cabdiqays yar digayoolaya war waxaaga waa la siyaasadeeyey. Bal wixii dambe iska yar hubso. Balaadda lahaa. Haa. Iyo tan dambe soo tiriyay. Wuxuu saaxiib ka qaybsa uu marka hore salaamku. Marka xiga sadkaaga iyo waxa aad ku sugan tahay waa inaad la siisaa. Marka xiga silsiladii murtidaadii soo cunayd. Subciyo dhameeyo salayo bisleyo dabadeedna siistay saaxiibna nabad baa. Subadeedu waxay tahay roob saaka daay baa sarka dhaban la yimid oo ana seexan maayay saaxiibna nabad baa. Subadeedu waxay tahay heestaydu waa siin. Sidig weeyadihiin oo waxa loo saddex maray dadka hawsi naato ruuxi sabool hee caanaha hasayde saaxiibna nabad baa. Subadeedu waxay tahay heestaydu waa siin waa suuriya xidid oo saxar laga ilaasho laga suqay buriiqo la saruugi maayay saaxiibna nabad baa. Subadeedu waxay tahay saxan saxan ma roob baa, seed gel ma hilib baa, saka arin ma xoolaa, fardhaxaad ma suul baa, sakaraad ma lool baa, biyo sare u jeeda halka ay saldhigayaan sah raci weydi. Waa markay dee sarbeebta gelaysa baa. Subadeedu waxay tahay cabdiyow sabeeni way isu malxadeen oo midahaysa sidatee saddex dhalay warkoodiiyo waxay saaka joogaan warka aan ku siiyo safta kaaga jeexe saaxiibna nabad baa. Subadeedu waxay tahay sheekadu salfududaan ama socodka qaarkii kuma sama falayso cabdiyow ka saanweyn saabka aad u goyso guban iyo saraar bay suxullada la gaadho sinta waxay ku haysaa subulaha galbeedoo ninka saylac jooga saqadheeda mooye ma yaqaan sirteedu orgi saraara weyn oo sagoobo dhufaanaya inay tahay risooyoon kala saari maaye haddii looga sacabtumo salbihii guracaneed salalka ma baxayse hala boodi seefte saaxiibna nabad baa. Subadeedu waxay tahay inta waranka sooyaan samayday ka maqan tahay inta laba su'aalood sakaluhu dhex yaaliin inaan dunida saabkiyo laga saarin tiirko qoraxdana salaadkiyo laga siibin nuurko la afuufin suurkaan rabbiga ka sugay. Sumadeedu waxay tahay ninka ootay seeraha saxarlana ku guursaday haddii uu nin sare yahay aan laga sadqaadayn saadaasha mooye si kalaan ka yeelaa suuroobi mayso aniguna sidaydaba sodoha hara kale qaba kuma toobasa. Yani dee waxaan eegtaa meel madax bannaan baan dee eeganaya. Aniguna sidaydaba sodoha hara kale qaba kuma toobad seege. Subadeedu waxay tahay Sidiq Abax shan maalmood sahay loogu talagalay sodon laguma gaadhe hadal lama sugnaadee saaxiibka qayso waxaad suuban leedahay saca faarsa nacay uu sagaal bare adoo qaday samsam iyo bulaalaha saarkaagu kaa hay saxarlay maqla tahay. Halkaas buu heestiisii dambe hadraaweyna kaga soo jawaabay Cabdiqays ba haddana ku soo noqday waxaad moodaa inaan weli la isfahmin waan baqar shafayo. Cabdiqays baa kusoo noqday wuxuu yidhi saaxiib hadraawow inkastay sideedaba safar tahay adduunyadu lagu sugayo geerida saaka waa ku noolaa idinkana sidoo kale sama inaad ku waartaan saati bambaryiga sargooyo aan dhaafe murtidii aad socday Sidiq Abax bixisiya helay sadaradaadoo saxay oo guddoomay waa kula socdaa garo ana subaxan dheerayn awrkeenni sulubaan surada iyo loolka iyo soo saaray dhigahee qabay ku siigi sargooyo aan dhaafe sasabada dhallaankee sulcayn iyo dhagdheer leh markan qaydka sidan iyo saban layna bari jiray marhuun baa salkii sasabiga un baa lagu seexin jiray sheekooyinkaasaruntabaa lagu seexin jiray ansakuba waxay saxarna tidhi iyo warkuun baan ku siiyey had maan seefta qaatay kugu gooyay seedaha intaa nabarku kugu siqin ayaan kaa sabrinayay maana toobad seegiy sadex caash kugu ishay had maansaan ka weyniyo sheekada u xidhaysa sargooyo aan dhaafe waxay saxarli kugu tiri hayla simin sac kugu nacay samsam iyo bulaale muddadaan ku sugay iyo samir kaa badnaado waqtiga ila siibto inaa kala sarseere waan kula socdaa garo sargooyo aan dhaafe saaxiib haddaad tidhi seed geel ma heli baa hadda saanta kabahaba rag baa saba naquutay waa su'aal jawaab lehe sanadkaa miyaad garan subanow haddaad tidhi saka arima xoolaa ogowbay sabool maran soofna way u noqotaa waa jawaab su'aal lehe ruuxa sacabku maran yahay miyaankii sabeyn lahay sadqadaba ka roonay subanow haddaad tidhi sakaraad maheesba ogow sawdka dhaantada iyo salowgataa haba codkeennaa sameeyo midba saacad weeye miyay kuu sinaade waa kula socdaa garo waxaan sugayay sheekada inaad sare u qaado soodintii hawaasiyo email la socotee subulhuna waa maxay suulkaada gaadhay midna sadarka weeye sararaha warkayge suuban waa ni naagtii
sidan hubana caashaq uu kugu samaysmo kaasal guuri maayey waxba sababta ha u nec sakaraadna ha u noqon haddaad samirka diidana suubaalo iyo hadal saaka kuma helaysida sida quraad ku dhexashaa ama ay ku sugan tahay waa adoo u suuqmo dhididkana u sabidho salla uga dulboodo gaajo ugu sahwiyo oo surmiga u bareero soorka iyo bilaawuhu jidhkaaga saafo dhiigaagu sawidhmo surka inaad waxgoysiya inaad sababta taadaan saddexaynugiiga waa kula socdaa garo midna suxulka weeye iyo usahan ku sheegay ee ninka qabaasidu yahay suuraddu u dhigan yahay balaan kuu sifeeye waa mid sareera weyno seediisu adagto saaxiibo badan loo sagaal aar rabaysto seef iyo itaal loo sarsarkiisa aadmiga surinka ugu geeye sidaa weeye xaajee ma ku saabraysa afartaas baa la isdhaafsaday halkaasa laga arkaya ninkuu nin quwad weyn haddaad jabhadaynayso oo dagaal iyo ugu talagashay inaad dhimato isna waaba kan yidhi inaad wax disho isna waa kan yidhi haddii aan laga sadqaadin maanta saadaasha mooye si kalaan ka yaala suroobi miso laakiin meesha layska maandhaafsan yahay xadraawi marka uu soo jawaabay wuxuu ka leeyahay warbahashi waa la siyaasadeeye daladala cabdiqaas lakin mar dambe ogaadaya cabdiqaas muu fahmin uu kasii daray markan oo halka meesha meel aan ahayn buu gaadhsiiyey sii fogeeyey halkala hadaba laga garan lakin mar dambe ogaanayaayo odhanayaa markuu gaariyo iyo maagayo siciib taala xagga dambena ku ugu tegi doona ayuu odhanaya waxayga waa la siyaasadeeyo ma saa umaan jeedin wuxuu ogaanaya wuxuu hadraawi markii hore kadigay marka afartaa markii laysdhaafsaday marka laga yimaado labadii hore amaan iyo sinleyd afar baa laisdhaafsaday markaasaa hal abuurkii kale wixii mawduuc guud baa laga hadlayaa kama laha dadka kale ay noqotay waraaba waa hale oo raggii kalena ay kasoo qayb gala kasoo qayb galay cali sale baan bidday allaahi raxma wadat ayaa ugu soo horreeyey oo markaa xamar joogay cali sale baan hees ugu bixiyey rabow saawa saawa cali sale baan markaa heesas waxa ka muuqata iska wardoonu xamar buu joogay cali markaa waa wardoon oo dee nimankii baasha curiyeyba waa kuwan oo iyaga islama haystaane waxaad ka hadlaysiin waa waxaan dadka u sheega buu leeyo wixii nin aa ka hadlaysaan waa nooc ma ha uu yar fahmila ayahay markaa wuxuu yidhi siigada dhacaysa iyo sanqadhahan baxaa iyo heesta siinka joogta iyo buuq iyo sawaxanada inay sanadu caan tahay 3-7 sifafaalaheedaba sixi waaye anagu yahay saad yarahe moodaa xajadu sikacay sawtan laysa seegay ee la afeeyey seefaha ee warankii suuyaan loo doonay samaydii sawtan aanay culimadu sixanayn habeenkii rabow saawa saawaha naga samata saaro sida roonadaa oge nusaxlo muura sawtan samir la dhaafay ee dadkii saaca raacay ee barba gees u saydhmee saaxiibadii iswaayeen ee sahanka loo diray biyo sare u kacaye timo sacad ku yaalana soo sheegay aadi saba adhigu daaqana samadaaba laga heli dadkaa odhan jiray kolkay waxaas waa sacabtimaa laga deeyy marka wuxuu leeyahy dee waata meelba la baaday